بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن كسو جرني كتابك شرح الأربعين النووية وشمعة من صالح العثيمين اسكلها حديثك أفر الواتنادن كجرني يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. عن سو جارني قوله يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. أدوما ذي ديو idinku ma gaaraysaan inaad idhibtaan aniga oo markaa aad idhibtaan mana gaaraysaan inaad aniga anfacdaan oo aad markaa anfacdaan. Marka dhibna ima geysan kartaan, nacfina maarti ima keeni kartaan. Oo midka baar ah naaficna ah waa Allah. Addoommadu awooddaas ma laha, oo Alle waa ka deeqtoon yahay addoommadiisa. Meeshan uu yidhi Alle يا عبادي أدومدي ديو لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. هدي كيني دي كووري يكيني دي كودن بي معنى خلقي يورن بالغا وضع ينسي يني جيني ينبا إهان لها آيان وقلبي قودو إهان لها قلبي هلقو فوكالي ولكن ذاتك أغتقسا ويكون من عين قلبي غاس وقلبي غاس وكلي وذا الحال عين كل جود ما زاد ذلك في ملكي شيئا. أنا جا ملكي جيجا وحوكم الدرتين تاسي أنا جا ملكي جيجا تاسي وحوكم الدرتين وكم كرديسين. شيخ وحلا يا هاي يعني هدي دمان الدوما غارني إنسي جني يدك يقول يدك يدمبي أي مارك تاي قلبي هل قفوا دتك و تقوى بدن اي ودلان لاين ملك قال لتا صحوكم زيادسين سوت ملك قال له امد عام اه او وحول بو واسعه او تقي يفاجر كي لبدبا كي لك عبسناي يكان لك عبسنين لما انت الله انت وملك قال لك ودا جيران لكن كل قود اتقياء النقدان ملك قال له كو داريميس مركه ما كردو oo kuma kordho taacaadka Alle la atiicayo. Mulkiga Alle kuma kordho taacaada Alle la atiicayo, kumana nuqsaamo macsida Alle la caasinayo. Yacni waxaasi saameyn kuma lah. Oo cabsidan ay Alle ka cabsanayaan waaba naxariis Alle xaggiis ay ka heleen waay inay muttaqiin noqdaan. Marka dadkaa muttaqiinta ahi mulkiga Alle waxba kuma soo kordhin karaan. ماشان ويري الله يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. هدي يني دي كوكو ري كيني دي كوكو دنبي ينسي يني جني يني عندما ما انتين بلغة وضع أدوض أهان لها إذن وقلبي نو أهان لها قفك أو فاجر سن وأو معصيدة بضان ذاتك. هدي قلبي إنه ساقوة كل ملها وساقوة أهان لها إذن ملكي قال له أحبك كمان نقصها ميسين تاسي. شيخ مركو حول ليه يهي فاجركا يميت كان لك بقين وعدو ألا مرك هدى ألا وقرقاري مايا كاسي يدو إساة تهانا هدنا ملكي قال له أحبك نقصها من مايو صوبتو ألا وكد يقتوني. ماشان ألا ويري يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته. يعني هدي هل لسوء ذي مالان دمانتو لول كاسين اوي هلول فتسان اوي وحي ويديان او ان متكس توحي ويدي السيو ما نقص ذلك مما عندي بحنت او حاب بحي يسين تانسي كان نقصا من ما يسوح عنو انهي وملكي هجري إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. إلا أن أنت إربدو أي كنقصة مسموغية بدا مركة لكيريو محي إربد ماركتاي سيسيب أه أو بر أه
wax gelaab ay seen jirin maxay ka soo qaadaysaa badi waxba ka soo qaadi mayso marka waxaa lagu xeel dheeraanayaa inaanay nuqsaani u imaanaynin yaa la cadaynayaa sabta qof walba oo og yahay in haddii cirbad la geliyo cirbad weyneed baa laga wadaa uu leeyahay sheekhu badda la geliyo oo aada soo bixiso inaanay badda waxba ka nuqsaaminayn waxna ka bedelayn marka xadiis qudsigan wuxuu shabahaa آية سورة الأعراف إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها كوي آيات كنا بيني واسكوي نيسي لا تفتح لهم أبواب الجنة لو مفروا لا تفتح لهم أبواب السماء الباب هذا السماء لو مفروا ولا يدخلون الجنة جنتنا ما قالان حتى يلج الجمل في سم الخياط إلى رتيقوا كقلوا أربد دلولك هذا رتيقوين ميا أربد دلولك دقلايا marka macnaheedu waa wax maaragtay aan dhacaynin waay in gaalku uu jannada galo wakadalika najzi lmujrimiina mujrimiinta sidaasa u abaalmarinaa allow leeyahay waan ku abaalmarinaa marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaa la og yahay in ratigu aanu geli karin cirbadda duleelkeeda marka waxaa lagu xeel dheeraanaya inaanay jannadi gelaynin yaa la sii cadaynaya marka dhammaan addoommada alle hadday wax weydiistaan oo qof walba wixii u weydiista la siiyo mulkiga alle waxba ka nuqsaamin maayaan ilaa sida maaragtay cirbadaasi ay badda marka la geliya waxba soo nuqsaamisa moogi waxna ka nuqsaamin mayso xadiis saxiixa waxaa ku jirtay rasuulka sal slam inuu yidhi yadu llaahi mal-aa yadda alle waa mid buuxda saxaa-u oo waxbixin badan alleyla wannahaara habeen iyo maalinba alle waxba baxshaa ara'aytum bal ka warama maa anfaqa wuxuu alla bixiyey mundu khalaqa asamaawaati waalarda tan iyo waagii uu samada iyo ardada u abuuray fa innahu lam yaqid maa fii yamiinihi waxaasi uu bixinaayey kama aanay nuqsaamin wixii maaragtay yamiintiisa ku jiray waxba kama nuqsaaminin xadiidka bukhaari muslim baa wariyey meeshan alle uu yidhi yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum addoommadaydiiyo arrinku wuxuu yahay uun in waxaasi ay acmaashiin ay yihiin uxsiihaa lakum waan idin ilaalinayaa waan idin koobayaa waan idin qoraayaa waxna lagu dari maayo waxna laga nuqsaamin maayo marka ixsaagan waxuu ka yimid macnaha nimankan jaahiliyada ahay xisaabta maanay garanaynin waqtiga jaahiliyada marka inay wax tiriyaan ay rabaan dhagax bay maaragtay ku xisaabin jireen marka lakin uxsiihaa calaykum sidaasaa kutubta muctamadka ayd ku taalla xadiidka waan maaragtay dushiinaa laidiin qoraaya waacuno ninka shaacirkaa wuxuu yidhi walasta bilakthari minhum xasan wainama alcizatu lilkaathiri qof kaluu la hadlaya marka wuxuu leeyahay dee cadadkiinu waa yaryahay marka xagga tirada idinku kuma badnidiin buu leeyahay xagga tirada idinku kuma badnidiin ayuu leeyahay waxaana guulaysta oo galabada hela kuwa tirada badan marka waa idinka badannahay waxaas inuu yidhaahdu rabaa marka xasan baa loo isticmaalay soo ma jeedid mana xagga tiradii baa laga wadaa marka cadad ahaan ma badnidiin buu leeyahy ma badnidiin buu leeyahay meeshan alle uu yidhi uma uwafiikum iyaaha waan idinku abaalmarinayaa alle uu leeyahay isagoo dhammaystiran wixii laidinku abaalmarinaya yacni adduunya aakhiraba adduunya keliya inay noqotana waa dhici kartaa adduunya keliya in abaalmaar isku noqdana waa dhici kartaa aakhira keliya inuu noqdana waa dhici kartaa marka adduunya keliya say ku noqonaysaa qofkii gaalka ahaa hadduu wax wanaagsan sameeyo adduunyadii adduunyadaa lagu abaalmariyaa ilaa aakhira waxma yaallaane laakiin qofka muuminka ah waxaa dhici kartaa abaalmarintiisa in dib loogu dhigo aakhiro wax la siiyo adduunyadii in lagu abaalmariyana waa dhici kartaa iyo aakhira labadaba aayada marka macnahaas tusinayo sheekhu keena marka abaalmarintii adduunyada keliya noqotaa mararka qaarkood oo aakhira qofku uusan waxba haysanin waa qofkii gaalka ahaa markakaas laakiin muuminku adduunkii aakhiradiiba uu helaa aakhirada keliyana waa dhici kartaa in lagu abaalmariyo wuxuu yidhi marka alle ilaa xadiis qudsigan ku jirnaa moogta faman wajada khayran falyaxmad illaah qofkii khayr helaa alla ha mahadiyo oo alla uu ku abaalmariyo wanaag li camal saalixa yo alla waafajiye moogtahay kadibna waa lagu abaalmariyey
marka allah mahadiyo mahadda allah iska leh waman wajada gayra dalika khayrka waxaan ahayn qofkii helana macnaha shar helaa laga wadaa mugta iyo ciqaab falaa yalumanna ilaa nafsah naftiisa mogiya aan wax kala dagaalin sababtoo allama dulminin alla ma dulminin xadiidka marka maxaa laga qaadanayaa faa'iida koowaad wuxuu leeyahay sheekhu warintii uu rasuulku sal alla slam rabbigiis wax ka warinayay sanad iyo tixane wax lagu wariyana kaasaa u sarreeya sababtoo ah sanadku meesha uu ku dhammaado ama waa rabbi oo allaha waa sida axaadiista qudsiga ay tahay moogtahay ama waa rasuulkii sal alla slam oo maxamed ah sal slam waa axaadiista marfuuca ah ama sanadka sida loo wado wuxuu gaaraa saxaabadi buu gaaraa axaadiistaas waxaa la yidhahdaa mawquufa la yidhahdaa xadiis mawquufun cala ibni cabaas mawquufun cala ibni mascuud baad maqlaysaa macnaha rasuulkii ka warin maayo waa hadalkiisa waay macnuhu saxaabigaas baa iskale hadalka marka xadiis mawquufa la yidhahdaa marka cilmiga mustalax xadiiska lagu bartaa waxaas ama taabiciinta dhici karta in warka laga soo wariyo maqtuuc baa la yidhahda marka axaadiis maqtuuca la yidhahda wax taabiciinta laga soo wariyo haddii aan marka athar ka warina buu leeyay cumar bnkhataab waxaan ku magacaabaynaa mawquuf yaan ku magacaabaynaa sababto waa saxaabi haddii aan athar ka warino mujaahidna taabiic buu ahaa ma ogtahay waxaan ku magacaabaynaa maqtuuc baan ku magacaabaynaa sababto waa taabiici faa'ida labaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay marka la rabo in la qeexo xadiidulqudsiga oo tacriifkiisii la sheego waxa ugu fiican ee lagu tacriifiya lagu qeexaa waa in la yidhaahdo waa wixii rasuulku sala allahu alay waslam uu ka wariyey rabbigiis wax kalena ku darimayno yacni erayada iyo macnahaba allah wadale miyaa leeyahay mase xagga macnaha keliya alla uu leeyahay lafdigana waxaa iska leh rasuulka sal slam waa takalluf buu leeyay waxaas maxaa na geliya baddaas annaga yacni xadiidkan rasuulkeenna maxamed sal alla slam yaa rabbigiis ka wariyey bes intaasaan ku gaabsanayna faa'ida saddexaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay sugid la sugaayo qowl in alla loo sugo qowl baa alla loo sugaaya inuu macnaha alle u hadlo marka taasina waxay daliil u tahay wixii ay ahlusunnuhu ku tageen oo ah in alle hadalkiisu uu noqdo inuu maaragtay cod leeyah ila qowl waxaa la yidhaha wixii la maqlo moogta waxaan la maqlin qowl lama yidhaahdo haddii qof uu yidhaahdo buu leeyahay sheekhu oo su-aal lama dhihin wayaquuluuna fii anfusihim naftoodii waxay ku yidhaahdaan macnaha waxay qarsanayaan moogta lowlaa yucadibuna allahu bimaa naquul muxuu alla noogu cadaabi waayay waxaan ku hadlayno marka qalbigooday ka leeyihin moogta taas jawaabtu waxay tahay uu leeyahay haa laakiinse waa la qayday marka hadda waxbuu ku xiran yahay sababto wayaquuluuna fii anfusihim baa allau yidhi yacni waa waxay naftooda ku siraysteen oo qalbigooday kaga hadleen wa laakiin haddii qowl layska sheego asalku waa maxay in qowlka laga wado wax la maqlo ma dhihi kartid maarata wax qarsoon waa oon la maqlayn faa'idada afaraad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in alle uu dulmiga awoodo laakiin naftiisa uu ka xarimay maxaa yeelay cadaaladda alle waa dhammaystiranta alle waxma dulmiyo laakiin la dhihi maayo ma awoodo la dhihi maayo ille wixii aan la awoodin layskuma ammaane ka tegid laga tega matalan haddaanu marka dulmiga alle awoodin iskuma ammaaneen inuu dulmigii maaragtay uu ka tegay alle oo dulmigu iska xarimay sababtoo ah hadduusaba awoodinba muxuu iska xarimaa faa'iida shanaad ee xadiidka laga qaadanaya waa maxay in tilmaamaha alle ay ka mid tahay wax la anfiyo sida dulmiga oo kale yani waxaad leedahay rab yani laysa rabbuka bidallaam yani sida aayadda kusoo aragto maa rabbuka bidallaam lilcabiid iyo laakiin ogow buu leeyahay sheekhu in tilmaamaha alle aysan ku jirin nafyi iyo wax layska anfiyo bes oo aan dadkiisa iyo wax kasoo horjeeda aan la milicsanaynin waxaa la milicsanayaa buu leeyay marka wax la anfinaayo in wixii kasoo horjeeda waxaas la diiday ay alle u sugan yihiin marka dulmi alle laga nafiyo oo laga anfiyo oo laga hufo waxaa laga wadaa cadaarad dhammaystiran yaa alle u sugnaatay cadaarad aan wax nuqsaana lahayn oo dhammaystiran yaa alle u sugnaatay baa laga wadaa maana alle waxma dulmiyo keliya ku ekaysan maysa wax kale ku tusinaysaa leeyahay yani alla waxma dulmiyo macnaha cadaaladiisi baa dhammaystiran baa laga wadaa sida maaragtay laa taakhuduhu sinatu walaa noom oo kale manaha waxay ku tusinaysaa qayuumnimadiisii sida ay macnaha u dhammaystiranta faa'iida lixaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in alle naftiisa wax uu doono uu ka xarimo
sababto xukunka asaga iska leh, annagu alla wax kama xarimi karno, laakiin alla asaga naftiisa ka xariman waxa uu doono, sida uu naftiisaba ugu waajibiyo alla wuxuu doono. Alla wuxuu yidhi, qul liman maa fi samaawaati wal ardi, qul lillaah, waxaad tidhaahdaa, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan yaa iska leh oo mulkigoodu maaragtay uu u sugnaaday. Qul lillaahi saas dheh, alla iska leh waxa samaawaadka iyo ardada ku jira. Kataba calaa nafsihi araxmata, alla naftiisa wuxuu ku qoray oo uu isku waajibiyey naxariis, allana wuxuu ku qoray kitaab agtiisa yaalla, ina raxmatii sabaqat ghadabi, aniga naxariistaydu waxay ka hormartay caradayda oo ay ka qaalib noqotay. Haddii qofna yidhaahdo wax marka alla ka xaaraana miyaa jira, waxse ku waajiba alla miyaa jira, waxaan leenahay haddii alla waxaa isku waajibiyey ama isagu iska xarimay, haa waa jiraan baan leenahay, sababto alla wuxuu doono xukumaa, xaqna isagaa u leh inuu wuxuu doono xukumo. Laganow inaan maaragtay alle maaragtay nidhaah waxaasa ka xaaraama oon jeebkeenna kala nimaado, ama aan nidhaahno alle waxaasa ku waajiba, taasi xaq ma ah. Marka caqliga bani'aadamku waxna ma waajibiyo waxna ma xarimo, ee xaaraantinimaynta iyo waajibiintaba allah ayaa iska leh. Ibnu Qayyim wuxuu ku yidhi qasiidadiisa nuuniyada ahayd waa qasiido aad u qiimo badan oo uu towxiidka uga sheekeeyo badanaa. Ilaa shan kuno bayda: maa lilcibaadi calayhi xaqun waajibu huwa awjaba alajra alcadiima alshaani kalaa walaa camalun ladayhi daa'icun in kaana bilikhlaasi walixsaani. Addoommadu xaq waajib ay alle ku leeyihiin ma jiro ee alla isaga maaragtay isku waajibiyey ajarkii shaanigiisu weynaa. Marka ma jirta buu leeyahy, marka waxaas la leeyahy alla waxaas maaragtay isaga waajib yihiin oo dadku ku leeyihiin ilaa inay ka helaan ma jirto. Saasay tahay haddana, walaa camalun ladayhi daa'icun, yacni camalkuna alla agtiisa ma lumo oo waxaan laysku abaalmarinayn ma noqdo. alla dadka ma dulmiyo haddii camal saalix la yimaadaan oo uu ku abaalmariyaa. In kaana hadduu yahay camalkaasi bilikhlaasi walixsaani, mid allah loola jeedo, haddana sunnadii lagu waafaqay oo rasuulka sal slam lagu raacay. Faaidada toddobaad ee xadiidka ku jirta waxay tahay itlaaqu nafsi buu leeyahy cala daat, in macnaha naftii lagu sheegi karo daatadii, oo naf la leeyahay iyadoo daata laga wado. Dadku daatay badanaa iska yaqaanaan, oo alla wuxuu yidhi calaa nafsii, naftiidii baan ka xarima way macnuhu. Marka naftina waxaa laga wadaa, nafsiina waxaa laga wadaa, daatadiisi baa laga wadaa. Sida alla uu yidhi wayuxadirukum ullahu nafsa, alla naftiisi buu idinkaga digayaa. Laakiin naftu ma ahan tilmaan iyo sifo sida sifooyinka kaleoo kale ah, sida alla loogu tilmaamo samci iyo cilmi iyo qudra iyo yani maqal iyo cilmi iyo awood. Yaa maaragtay alla wuxuu leeyahay tilmaam aan nafsi la yidhaahdo ma dhahayno. Marka yuxadirukum ullahu nafsa waa maxay? Waa daatahu baa laga wadaa. Calaa nafsiina macnaha calaa daatii baa laga wadaa. Weliba annafsi in la isticmaalaa ka saxsan buu leeyahy daat in la isticmaalo, laakiin dadkiiba maaragtay agtooda ku badatay buu leeyahy inay daat yidhaahdaan. Daatadii alle iyo saasay leeyihin, laakiin asalka carabiga ah waa maxay? Annafsi in la yidhaahdo. Marka kulli meesha marka wuxuu ishaarayaa isagu macnaha wuxuu leeyahy nafs, annafsu lama dhahayo waa sifo, yani culimmadu saasay u badan yihiin. Laakiin culimmada qaar yaroo ka mid ahi tilmaamihii ku daraan, laakiin sidaana raajax. Faa'iidada sideedaad waa in alla uu dulmigii xarimay dhexdeenna inaan isdulminno. Wuxuu yidhi alla wajcaltuhu baynakum muxarama, dulmigii waxaan ka dhigay mid idinka dhexdiinna xaaraan ku ah. Waxaa soo gelaya marka in qofku naftiisa uu dulmiyo ama uu dad kale dulmiyo, laakiin in dad kale la dulmiyo yaa badanaa macnaha aada uga muuqan og ee lafdigaas dulmi marka layska itlaaqo. Weliba waxaa lagu sii xoojiyey falaa tadaalamuu, ee ha isdulminina, maadaama alla uu dulmigii idinka xarimay dhexdiinna, ha isdulminina, yacni qaarkiin qaarka kale iyo aanu dulminin, iyadoo la garanayo in dulmigu mararka qaarkood yacni qofku naftiisa uu dulmiyo, mararka qaarkoodna uu dad kale uu dulmiyo. Walaakin dalamuu anfusa maata, alla uu meel kale ugu yir dadku naftoodii dulmiyaan. Marka dulmigana asal ahaan carabiga wuxuu ku leeyahay nuqsaan iyo waxaasuu tusinayaa, walam tadliminuu shay-a, marka laba beerood ee alla ka hadlaya kilta aljannatayni aatat ugu lahaa, yacni labadii beerood mid kastoo ka mid ah miraheedii way soo bixisay,
ولم تظلم منه شيئا وحنا كمان نخصامين وهي معنوه مالك الظلمك وحكوه ريقاؤون أما واجب أي داد لهايين أو لو ديده ولا لها يستو أما دادكي ولا الظل ساره وحان معناه واجب كوهين إذا ولا الظلمين عايو مالك إن واجبك لو ديده قفك حقه لها وحاتو ساره وهبو ليه شيخه إن أتقف دينك ولها الدين كيسي أديده هذا هو حيسته أما أدمير ميريسه مطل الغني ظلم بوي الرسول صلى الله عليه وسلم قفكي وحيستي إيه أم بحينين وحيل ولها دينكي وقت يسي لقاري أم بحينين وظلم بوي رمارك الرسول صلى الله عليه وسلم ما هو واحد حروطه إنا ساده أنت كيش دينك الولي وأنا تكب حساء هديك الظالم بات هدي لوه الشي لو بلوات كدي بلا دينك أد بحسو وحنا أد هيسطو وأدي بصير ديك ديكتو أقو وأدن بيوين بات كجرتها تسالها مدى لبعض نوع محي ينقفك معناه وحان واجب كوه هندوشة لغا سعره وإن التلادين بان كلها وأد مرقاتي بيانا ريال أد كانسطو ومركا إنكي قال لغاها وكو حكوة مرك تاسوا الظلمي أيضنا تدبنا راحة سمعي أما دادكي ويرلوك كو قفصان عيا يقول وحشقا كلها لغا نحن بابا جروه تدانا دا آخرة كفكريني أي مارت أي العادة كالكتان كو قفصو كو قادمي سيدة الولية قفك داد حكو قفصتو حد يكرتا إنو معناها ديب كاسي محكمة داسي وحاسي دي دينيو هو مارت وحكو سيو أما وحي لغوه استقار كاقة تنازلو محاد كده في سامرك لكن ووحد جنة كو ينيس نار نكو مدانيس هدي قفو يراهدو فلا تظالمو وحلق سور ريبا يماجرة إلا هزدل منين على إرموكت شيخ وحير ماي وحلق سور ريبا يماجرت هدي قفو يراهدو مركا أو مياني نوب بنانين حولها قاردة نرد قال لما يسا إن قادمنا يعني معناها هدي غنيمة هم بلو قادنا يا جوابتو حيطة ها لكن تاس الدول مما صوابتو آه تدك دقال كنا قد حيي مركان كاد كارنو حلو هذا إن قادمنا غنيمة اللي إراه ذا ألا نوب بناني شيقو حولي لكن من نوب بنان تهدي لسوي ديو تدك معا هدين تاها يا مثلا نقل نرى النورة يا المسلم كاهين يا أهل ذي ماذا حلو هذي منو بنائين جوابتو عيتها ميا تتكم عاهدين تاه حلو ذو نوام بنانا دي قدر نوام بنانا وحبا يرى رسولك صلى الله عليه وسلم من قتل معاهدا قف معاهد اه وبالا نقول الجراء النقا قف كي الدلا لم يرح رائحة الجنة جنة عرفت هذا مهرو مركا بالا كيو اللي بوريو مرنا وما بنانا وحا غادر يقال لي هذا ما بنانا قفك مسلم كاي قفك مسلم كاي بلنك ودخي الا بوريا ما بنانا دي مسلمين ما رتك بس يدرن با ماشي سمحان كغرنينا ولا شيخو غردردا يدلميغا يدون سنانتا كو كتسون اي كو حد قدبه خولها غالد معاهدينتا اما قال كو ادي بلدك هذا كل جوق سو معاهده اما ادو بلدكيسا جوق انا لا قارن وحن كمقلنا ولا شيخو دولكا غالد كنول يقول له واح مشكلة عمله إن حولها قارد عن بابينه مكاسا وحد يكرتنا لكي جيدتك كوية اللوكة له إني بربوريان أما يدوكامة دي مارت ديب غارسيان أما يقواريد ديب غارسيان تاسينو حرام بوليشيو داتك سودة وي وادو واد بلن كو دي كجرتو ويقو بلن كاد آن كجرين وادا دان خيانة يسو wax uga daran maalo ku leeyahay islaamki oo sumcadiisi la halaynaayo oo sawirkiisi la fool xumeynaayo marka islaamki leftiisi dib ku soo gaari maayo laakiin kuwaas islaamki u abtirsanaaya yaa fool xumada qabsanaysa sadaadadu xulay sheekhu waa waajib in ogaano in dadka mucaahidiinta ah xoolahoodu ay muxtaram yihiin ama adiga kula joogan dhulkaada ama adigu la joogi إن لغو حد قدبو ما بنانا سببتو حاسوا الظلم بوليشيو إن فايدة سيارة دو حيته إن قفكو يهي مطلون سن إلا قفك اللهنونية موغي فايدة سمركو حاكسي لانا عايا إن اللو يديسة تمر والبا إنو كو هنونية سيارة دو دومين هدي قفو يراد ماشا إشكال باجرة هو ما إشكال كاسي رسولكو صلى الله عليه وسلم وعشاق قفك استقو نشاع إنه كل أنا عايو في طرادي يعني سوى حقي أقبل سن وأنا حقي ديديني
haddana waxaa laga dhigay asalkii in dadku wada dhunsan yihiin, kullukum daallun baa layidhi xadiis qudsigu asaas. Jawaabtu waxay tahay rasuulka sal slam wuxuu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, qof walba wuxuu ku dhashaa fitradii, laakiin wuxuu ku sii xijiyey abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labadii dhashay yaa yahuud ka dhiga ama kristaan ka dhiga ama majuus dabcaabuda ka dhiga. marka ilmihii yaryaraayo xadiidkaas ka hadlaya, laakiin hadda xadiis alqudsigan wakullukum daallun ilaa man hadaytuhu wuxuu ka hadlayaa dadkii waaweynaa oo mukallafiinta ah ee ay dhici kartay in fitradoodu ay isbedeshay oo ay raaceen aabayaalkood oo dad xunxun ahaa, marka way lunsan yihiin ilaa uu alla ka hanuuniyo. faida tobanaad waxay tahay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo cilmi raadintii, maadaama uu alla u yiri kullukum daallun, mid kastoo idinkiidin ka mid waa dhunsan yahay la yiri, waxay tusinaysaa in cilmigii la raadiyaa inay lama huraanta. shakina kuma jiru ku leeyahay shiikhu in cilmiga oo la dalbaahi ay ka mid tahay acmaasha ta ugu fadliga badan. imaam axmed wuxuuba yidhi alcilmu laa yacdiluhu shay-un liman saxad niyatuhu, cilmiga wax la barbar dhigi karaa ma jiraan buu leeyahay iyo wax lamid ah, laakiin waa qofki niyadiisu ay saxsanta oo inuu naftiisa jahliga ka qaado niyaysan muslimkiina u faa'iideeyo. sheekhu wuxuu leeyahy marka kumaba sii jirtaba zamankan hadda jahliga uu batay oo uun dadku malamala un isaga sugan yihiin, oo aada arkayso dad iftoonaayo oo aan mudnayn inay iftoodaan. marka cilmigii dalabkiisii zamankan hadda la joogo waaba sii adag yahaba, waa in macnaha lagu dadaalu ka wadaa, yacni daruuro yuuba sii noqdaba. marka intaas waa nagu filan tahay, wabillaahi towfiiq.